kulanti waxaan u wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotaay. Xalay waxaanu soo gudbinay muuqaal sawir ah oo aanu kaga hadalay warbixin muujinaysa jabka ciidamada dalka Itoobiya ay kala kulmeen dagaal dhabagal ah ama jidgooye ah ama ambush waxa loo yaqaana ah oo ay kooxda TPLF ay ku samaysay kolonyo ka tirsan ciidamada militariga dalka Itoobiya. Sawiradaasi ayaa waxaa lagu baahiyay meelo kala duwan ama baro kala duwan oo bulshada iyo weliba warbaahin ayaa qaadatay. Waxaa qaatay warbaahinta dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya qaybaheeda kala duwan. Waxaa laga sii daayay telefishinka iyada oo warbixin ah oo lagu sheegayo in kooxda TPLF hub iyo gaadiid ay furatay ama hub iyo gaadiid ay wadatay oo ka ciidanka militariga Itoobiya ah in ay duqeeyeen diyaaradaha dagaalka ama diyaaradaha ciidanka cirka ee dalka Itoobiya, halkaana khasaare ba'an loogu geystay. Warbixinaa laga diyaariyey wariyayaal baa maaragtaayto saf u galay, waxaa lagu baahiyay baraha kala duwan ee bulshada. Arintaasi waxaa shaki badan ayaa ku abuurtay dadka Itoobiyaanka ah. Labada dhinac yaa run sheegaya? Ma TPLF baa run sheegaysa mise waxaa run sheegaya dowladda Itoobiya? Warbaahintii labada dhinac mid waliba waxay leedahay annaga ayaa dhibkan geysanay, annaga ayaa guushan gaadhnay, annaga ayaa cadowganagii adhaxda ka jabinay. Labadii dhinac shaki baa galayba. Dadkii taageersanaa dowladda waxay leeyihiin waa ciidankii kooxda TPLF, kuwii TPLF taageersanaana waxay leeyihiin ma aha waa ciidankii dowladda. Arintaasi ama sawirada markii hore waxaa soo dhigay qaar ka mid a baraha bulshada ee Tigreega talaa ku caddaatay waabaa ku beriyey, waa laga qaylo badiyey, waa laga orod badiyey. Telefishinadii Itoobiya la orday ayagana inta badan marka muuqaalada iyo sawirada ay duubaan waqti bay ku qaadataa inay maaragtaayto baahiyaan ama ay sii daayaan, oo inta badan muuqaalada xitaa ay diraan waxay noqdaan kuwo inta badan cidhiidhi iska ah oo aan si fiican ama aan tayo badan lahayn. Haddaba arintaasi ayaa doodii ay dhalisay waxaa ugu dambeyntii kooxda TPLF warbaahinteedu ay soo gudbisay oo ay bannaanka soo dhigtay xaqiiqda iyo waxa ay yihiin muuqaalkani iyo ciddii duubtay. Muuqaalkan oo video ah, muuqaalka anu waxaan xalay idinla wadaagay isaga oo ah maaragtaayto sawir ah ama sawiro un isagoo ah ayaan idinla wadaagay oo aan soo gudbiyey maxaan ku idhaahdaayto markaasi ma aanu wadanin muuqaal video ma aanu wadanin, waana filayaa in badan oo idin ka mid ay daawatay. Waxaan dib ugu noqon bal hadda kaydka qaybta kaydka ayaan dib ugu noqon si aan u soo helo sawiradaasi haddii ay suuragal ii noqoto. Haddii ay suuragal ay noqoto waa tahay. Markii ay murankii iyo doodii iyo buuqii iyo wixii ay bateen kooxda TPLF waxa ay soo dhigtay maxaan ku idhaahdaayto warkan xaqiiqdiisii. Sawirku waa sawirkan weeye, Ilaahay baa ku mahadsan, waan soo helay. Marka ciidankan ama sawirkan idiin muuqda ayaa waxaa ay dowladda iyo isku qabsaday TPLF. Haddaba muuqaalkii oo isagii oo muuqaala oo ay dhex ordayaan oo qaabkii xitaa sawirkan loo qaaday uu ka muuqanayo, yacni sawirka hore hadda aan kusoo gelayay sawirkan anugu anaa qaaday kan anaa sawiray, laakiin iyagu kan iyagaa sawiray. Qaabkii marka ay u sawireen ma ahan qaab yacni kaamarad maaragtay sawir lagu qaaday maahan, waa muuqaal baa laga dhex sawiray. Marka waxaan jeclahay bal hadda muuqaalkii in aan yar daawano, iga raali hada haddii xoogaa codka uga waa kana waa muuqaalkan weye. Marka luqadda ayaa laga fahmayaa iyo dadka ninka timuhu leegihin waa wariye ka tirsan TV-ga Tigray TV. Waxaa kale oo la socda
agaasimihii hore ee bariga afrika ee b b c da u qaabilsanaa bariga afrika ee nairobi uu fadhigiisu ahaa ayaa ka mida dadka yani maarata muuqaalkan waxa duubaya waxa hadda kan baa la saarayaa gaadi sii socda ee boorsada xambaarsan xariifkan boorsada xambaarsan baabuurkan uu fuulayaa dusha ka sawiraya marka dusha ayuu ka sawiri doonaa sidaasi ayuu ku yimid marka sawirka quruxda badan ee gaadiidka tirada badan maarata ay to muujinaya waa luqada waa afti kreo waa afkari kaasu kamarada la fuulaya baabuurka dhaladiisa halkaa ayuu la istaagayaa gawaaridiibu marka dib iyo horeyba yuu muuqaal uga duubayaa muuqaalkan uu duubayaa marka haddana dhinaca kale u jeesanayaa wakaa haddana dhinaca kale meesha mashaqa ka dhacday wakaa bahaladii oo la kala kaxaystay waa tahay akhyaarta hawada nagala socotaay waxaan filayaa in maaragtaayto xaqiiqda iyo waaqaca meesha waxa ka dhacay iyo qaabka ay wax u dhaceen iyo sidii wixii oo maqal iyo muuqaala ayaynu halkan ku wadaagnay marka waxaan u soo qaatay muuqaalkan waxa weeye waa muuqaal cajaa'iba weyn yacni waxan oo gaadi waa in ka badan boqol baabuur weyn boqol baabuur oo maxaanku idhaahdaayto ay leeyihiin ciidan dowladeed oo hal mar ah koox maxaanku idhaahdaayto jabhad ah oo weliba maarata meel aan laga filaynin u galay oo deegaanka axmaarada bartankiisa waa duleedka magaalada baxardaar meeshani waa cajaa'ib weye cajaa'ib waa waxa maaragta mucjizo weeyaan in intan khasaare intaa la eg yacni maaragta ciidan dhan gaado oo waxa geysanayana waa dadka waa ayaga dhan marka laysku daro baabuurtaa ka badan baabuurta ay qabsadeen ciidankiisa raaxagee ka baxay yacni muran kama taagnaa in gaadiidkani yahay gaadiidkii militariga ethiopia haddii ay horay u qabsatay t b l f oo hadda dowladdu ay duqaysay oo aan tooda kaba dhignaba warkooda aan ka dhigno miyaanay muujinaynin khasaare ba'an oo maaragtay aafa ka dhacday oo horay ciidanka u gaadhay inuu jiro kadibna ay ciidankii dowladdu gaadiidkoodii dib u burburiyeen way dib u duqeeyeen si aan maaragtaayto iyaga loogu isticmaalin waa mucjiso weeyaan waa waxyaaba maaralaga yaabo marka ninka marka hadday jabhadda laga burburiye iyo hadday jabhaddu qabsatay mar walba waxa weeyaan waa dharbaaxa dowladda ku taalla waa fadeexa dowladda lasoo gudgoonaatay laakiin waxaad moodaa murankiiba inay soo afjareen oo murankiiba halkaasi uu kusoo dhammaaday wixii oo maqal iyo muuqaala oo maxaanku dhahadaayto la wada arko ayay bannaanka soo dhigeen oo aynu maaragtaayto hadda wada aragnaa marka muhiimadda waxay tahay yacni dunida maanta la joogo haddaad damacdo inaad been sheegto
oo aad isku daydo inaad been sheegto waxa weeye dee lugta lagu soo qabanaya warbaahintii dowladda ee faana iyo eb iyo maxaan ku idhaahdaayto etv iyo ebc wixii oo dhan waxay qaateen sawiray qaateen sawiradii ay qaateen hadda kuwani muuqaal bay keeneen ay soo geliyeen makhribnimadii caawa markii saacadda bariga africa qiyaastii ahayd 12:00 ama lixdii makhribnimo markay ahayd ayay soo geliyeen muuqaal marka waxa weeyaan kuwii kalena ilaa iyo hadda mooji makanay qaadan doonaan kan hadday qaataanna mayna codka ka xidhaanba mooji bal waan fiirinaynaa waxa ay sameeyaan iyo waxa ay soo gudbiyaan meel kasta waad joogtaan baa khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow intaasi ayaan jeclahay in aan ku soo afmeero dhammaan saaxiibada aragtidooda dhiibtayna maxaan ku idhaahdaayto kuwa ka naxay iyo kuwa ku farxayba waad ku maasan tihiin maaragtaayto dhiibashada aragtidiina annagu run iyo been waxay tahay waxba nagama gelin laakiin waxaan aragnay unbaan sheegaynaa iyo waxa aan noo muuqda oo xaqiiqda ku salaysan qoladii been ka sheegtay ujeedtaa ayay u taalla laakiin annaga in waxaan la qabsaday oo dowladda haddii laga qabsadayna ay iyadu ku ceebaysan tahay hadday qabsatayna iyadu ay ku ceebaysan tahay kolley mar layba dowladdaa lahayd yaa hantidan lahayd aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastood joogtaan.